madaxweynaha maamul goboleedka puntland saciid cabdilaahi deni ayaa sheegay in deegaanada maamulkaasi uu dhibaato ku hayo waxyaabaha maanka dooriya waxa uu sheegay saciid deni in dhibaatooyin badan oo sabab u ah maandooriyaha uu ragaadiyay waxbadan oo ay qaban lahaayeen dhalinyarada puntland rcasaraakiisha maamulka puntland ayuu ugu baaqay inay u istaagaan waxkaqabashada dhibaatadaas maandooriyaha uu ku hayo deegaanada maamulka puntland وعو هذا هاد القادة ان دي دوريها اي ين كي ين عيدان كي لوبا هناه ان اي سوغان امنيغا ديغان ندا وحو نكد ديغي استعمال كمان دوريها وان لحاكم استعمال كمان دوريها ويا مهان دن بي اادو سو ربيني حاكم ايا اي كاه ايا كل بانداد استعمال ايو يرس adeni ayaa sheegay in maamulkiisa ay ka go-an tahay la dagaalanka dadka ka ganacsada waxyaabaha maanka duuriya iyo kuwa isticmaala isaga oo soo jeediyey in la garab siiyo howlgaladiisa anfacaadan cabdiraxaan reeb muqdisho